heer waxaa la gaarsiiyey la yidhaaho magaalada caasimadda ah isbuucii 2 mar bas kawaanka xoolaha la furo oo kawaan kalluun la furo oo la yidhaaho dadka waa shay macaan cuna malayga la yidhaaho loo heeso wasaaraddan markii la suubiyey aaskeedii dawladihii hore kuma jirin waxay ahayd dawladdii kacaankii yaa la sameeyey dadaal xoog leh yaa la geliyey wasaaradda dawladdii markaas jirtayna ay u istaagtay heer la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed waa 2 qaybood ay kala yihiin qaybta saddexaad dad aad u yar waaye waa xoolo dhaqato iyo beeraley marka waxaa aad u tiro badan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada kalluumaysatada aad bay ugu yaraayeen dadka xeebaha deganna waxaa ka batay dadkii kale oo kalluumaysigii ma la dhiirigelinayn heer waxaa la gaarsiiyey la yidhaaho magaalada caasimadda ah isbuucii 2 mar bas kawaanka xoolaha la furo oo kawaan kalluun la furo oo la yidhaaho dadka waa shay macaan cuna malayga la yidhaaho loo heeso kalluunkana la baro sidii loo kalluumaysan lahaa taas waxay ahayd ka faa'iidaysigii ugu horreeyay oo laga faa'iidaystay laakiin hadda horumarka la gaaray iyo badda khayraadka ku jiro iyo ka faa'iidaysigiisa wuxuu u baahan yahay wasaaradda kalluumaysiga inay u istaagto dadka Soomaaliyeedna waxay geliso badda Soomaaliyeedna mas'uuliyad ayaday ka saaran tahay ilaaliso wixii sharci darro ah oo kalluumaysi ah lagu sameynayo marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqadan qiimaha badan oo uu wasiirka wado meel walba oo la tago waxa ilaahay uu na siiyey oo nala weydiinayo ay ka mid tahay baddan iyo xeebtan dheer oo ay Soomaaliya haysato iyo sidii looga faa'iideysan lahaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo nala weydiin ka mid tahay safarkayga hadda igu dambeeyay maanta imid meeshii aan tagay waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayay waxay ahayn kalluumaysi si shirkado kalluumaysi ah ay dalka u imaan lahaayeen uga shaqaysan lahaayeen sidii dekad kalluumaysi loo dhisi lahaa sidii loo horumarin lahaa adeega khayraadka badda oo looga faa'iideysan lahaa marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan waxaan rajaynaynaa inay go'aano fiican oo ummadda Soomaaliyeed iyo dawladnimada Soomaaliyeed oo hormuud ugu noqdo sidii looga faa'iideysan lahaa kalluumaysiga iyo khayraadka ku jira badda inay ka soo baxaan baan rajaynaynaa wasiirkana aad ugu mahadsan yahay wasaaradda kalluumaysiga soo dhawaada waa noo furan yahay shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubbaland Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airportka Aadan Cadde dekadda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah